madaxweynaha ku meel gaarka ee dalka Kazakhstan Tokayev ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee xadii ka dhacday dalkaasi ku yaala bartamaha Aasiya. Guddida dhexe ee doorashooyinka Kazakhstan ayaa ku dhawaaqay in Kasam Chomar Tokayev uu helay ku dhawaad 127 codadkii la dhiibtay. Musharaxa u dhow oo ah hogaamiyaha mucaaradka ninka la yiraahdo Amir Kasanov ayay guddidu sheegeen inuu keenay 16% codadkii doorashada, laakiin guddida muraaqabeeyay doorashadii ka dhacday dalkaasi ayaa cambaareeyay sida doorashadu dhacday, gaar ahaan xadgudubyo dhanka xuquuqda aasaasiga ah oo lagula kacay dadweynaha oo ay ku jiraan xarig loo geystay ku dhawaad 500 oo ruux oo ka mid ahaa dad si nabada ku mudaharaadayay. Mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladda in doorashada la musuqmaasuqay. Doorashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee dalkaasi ka dhacday muddo 30 sano ah, kadib markuu dhowaan is casilay hogaamiyihii muddada dheer xukumeeyay dalkaasi ee Nazarbayev.